دولان كيتوبيا كوة جهان صوماليا غارهان SSC ايان هوين ازدو تاقو سيدو كالي غرادد SSC ايان جبوتي لغا ياري ساوطا لغا ياري محاي تاعي يعني ايتوبيا او لبو جيرين ايسان مرالي هشيسك انا كباحنو ايانو كا يعني كفكرينا مرالي يعني صوماليا سوق شلالي يهي صدح لابقض ما يضاوض قبنو دارن يهي موقال كشار غرايا ملفو غارسيا وكابتن سيريو سويد اللي سودو هذا جماهيري مقال كهلا شير قرأيو يسيدو كلا هذا الكمدة حوينها SSC ما تقو يعني وكيري إيتوبيا إيه أها إيتوبيا فرقين تها نقد يسو يدانا وحبان كوران دونا سودو هذا داوض يا داوض يا سيدو وقتين با SSC قوشي ده عدو فرابضان با يالاتي عدو فرابضان أيه يالاتي مامون كي SRM مركي وكوفاش المي SSC إنو وحوية قعانتي سو كسو عليو او اي تبري او قرن شاكتاي وحو معين بداي ان سومالي لان لولكي سوماليات اوس ان يعني لولكي سوماليات ايتوبيا اوسي موسى بيحي ان يعني لولكا سوماليات يا بطا سوماليات ابي احمد او صحيحو وحا كو خصمي عيل في SSC اي بدين ايا هالكا جي وحو يشيري مانتا ميل كاري واد معين بداي سمجرو ميل كاري يا حو مامون قولات كاري oo nimanka daraawishan dulkooda soo celin kara ma jiro ee Itoobiyaanki awalba waxa weeye kugu soo daray maanta isticmaal awal waxa wax dulka SSC SNM ku daray dulkeeda iyo maamulkeeda ku daray TBLF maanta Nabi Axmed wuxuu istus Muuse Biixi wuxuu istusay SSC inay gacantisa ku soo celin karaan xisbiga BBA Nabi Axmed uu hoggaamiyo taas marka keentay yaani booqasho degdeg ah oo aan la sii cilaabin inuu adisabo ku tago Muuse Biixi badi iyo barigi Soomaaliyeed Itoobiya uu si degdeg ah ugu siiyo qodobada marka waxa weeye heshiiska la galay waxa kamid aha Itoobiya inay gacanta SSC ku soo celin yani SSC inay gacanta maamulka Soomaaliland ku soo celinayso kiibaana la fulinaya ki ayaana la fulinaya waa midka ilaa hadda hortaagan ciidamadii Abi Axmed inay tagaan Seela ama lug haya inay tagaan ilaa hadda waxa hortaagan yaani waxa heshiiska waxa ku jirtay koow in SSC marka hore gacanta SNM lagu soo celin marka kadibna Itoobiya iyo maamulka Soomaaliland ciidankiisu ay lug haya ama seela ama meesha ay wada doonaan ay wada qabanayaan marka heshiiskii fulitaankiisa ayaa muuqda qaybti practical ahayd baarlamaanka Itoobiya kalaare waatu Abi Axmed ka horsheeyay Soomaali Mariyole halmaan bay idin dilay kulamada baarlamaanka Itoobiya ma halmaanteen Abi Axmed baarlamaankiisa wuxuu ka horsheeyay in yaani heshiiska qoraalka ah ee theory-ga ah in loo yaan loo bedelay practical in ficil loo bedelay kiibaana socda ciidamada Itoobiya qaar ka socdaya magaalada Hargeysa ka soo ambaxay oo baabuur gaashaan oo fara badan wata waxayna soo gaareen degmada oog bay soo gaareen ama tuulada oog sidoo kale ciidamada Itoobiya waxay iyaguna waxa weeye dul kulaalayaan oo soo dul fariisteen degmada Buuhooda ayay soo dul fariisteen waa ayaan darra markii dowladda federaalka ahay ee inta cabaadaysay ninkii Xasan Dhiiqa ahaa ee masaajidda Ilaahay ka dhex sheegayay Itoobiya inay cadawga koowaad ee Soomaaliya tahay awd meeluu ka baxay ma aragteen kulankii Nairobi ka dhacay kadib حسن شيخ محمود ميلو جاني عرب لغيان لما هاي هل مرة مبا لغو يري حيسة دلوالة دلوالة حيسة وين هو سواديو هسي 77 SNTV كشدنا ابيج SNTV فيسبوك لسودي غاي ما عرق تل حقا يكو دمبيا ايتوبيا فرقلنتي اي صوماليا اي كويسي اما حسن شيخ وكا عبادة هي وي وضا ولي بوحوي ويسيلة يعني لو جباداي هل كا حسن شيخ محمود oo ku qancay in xisada uu hoos u dhigo in xisada uu hoos u dhigo marka shacabka SSC maanta iyaga ay talada la jirta talada shacabka SSC iyaga la jirta ciidamada Itoobiya dhankan Soomaaliland gudahaana way ka soo galeen xagga gobolka Doolo iyo Buuhoodana way ka soo galeen daraawiishta iyo hartiyow naftiina ku tashada ogaadeenka waxa weeye xataa jaajuusinta ee amxaarada la socda ku tashaneen nimanka kililka sharaad u taraya ee beesha ogaadeen u bada Soomaalo dhan baa wada deetay wada ogaadeen busku magacaaban yahay waa niman la haystayaana oo waxa weeye dad dhiig la wadaaga iyo dad aan la wadaaginba Itoobiya kama hor istaagi karaan
rabitaan keedana mayaba oran karaan marka harti waa isku tashto majeerteen wasagari iyo dhulbahante iyo fiqishiniga la dega say Itoobiya ugu yacni u wajihi lahaayeen idinka idin jirtaan taa halkaasan uga baxaya nimankii garaadada ahaa ee SSC Jabuuti bay u socdaan waa arrinta aan la yaabanay bal ceebta dhegaysta Jabuuti ayay garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad ismaaciil garaad cabdirasaaq soofe iyo waxa weeye garaad cabdullaahi saleeman ragii oo dhan baa xagga u socda waa arrinta aan la yaabanay wuxuu yidhi ilowsho dhowa ma'muul baa garaadadu ilowsho dhowa garaadadu ilowsho dhowa ma'muul baa sababtoo ah hubkii waxa weeye magaalada laascaano 8 bilood ugu garaacahayay madaafiicdii abwaan kaliya lagu dilay iyo caruurta saqiirada ee masaajidda iyo isbitaalada lagu garaacay soo madaafiicdii SNM ay ugu deeqday Jabuuti maahay soo gantaaladii Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Biixi uu siiyey soo magaalada laascaano laguma duminin garaadadu arrintaa may halmaameen garaadadu arrintaa may halmaameen mise waxay rabaan madaxweyne Firdhiye inay Itoobiya iyo SNM ugu qabtaan waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa saaxiibka ugu dhowe Itoobiya waa saaxiibka ugu dhowe Itoobiya nin yacni la saadaalin karo ama la odoroosi karo ama la malayn karo dhinaca uu jiro Ismaaciil Cumar Geelle ma xataa haddii la maleeyo ama la odoroosay isku day Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiya kama ahaan karo waayo danta Itoobiya iyo Jabuuti iskaga xidhan iyo danta SSC Ismaaciil Cumar Geelle iskaga xidhan waxaa weyn danta Addis Ababa iyo Jabuuti iskaga xidhan baa weyn waayo shacabka Itoobiyaanka ee 100 milyan dhan iyo dowladda Itoobiya inta arta ciidan iyo qalab haysata hadday la soo degayso qalab military iyo hadday qalab madani la soo degayso alaabta dowladda u soo degta iyo badeecada shacabka Itoobiya la soo degaan Jabuuti baa laga soo dejiyaa dekedda Jabuuti baa canshuurata dakhliga ugu badan Jabuuti marka canshuurta Itoobiya ka qaado ayuu ka soo galaa marka maninkaas yacni ay garaadada SSC ay la tahay in uu yacni waxa weeye daacad uu ka noqonayo in ay la dagaalamaan maamulka Muuse Biixi oo yacni uu SSC ugu taageero miyay malayn karaan arrintaasi waa arrin ceeba garaadadu waxaa leeyahay laba jeer ha fikireen oo saddex jeer ha fikireen oo arrinta ha ka fiirsadeen waayo Ismaaciil Cumar Geelle soo ma aha ninki Xasan Sheekh markii waxa weeye ilinka ama geydka African Union headquarter lagu bahdilay hoteelkii Adisaba ka deganaana lagu bahdilay maalinkiiba waxa weeye ninki isagoo gamcaha haysta oo la qoslaya Abi Axmed la soo saaray Soomaa madaxweynihii dhanna Xasan Sheekh meesha Ismaaciil Cumar Geelle uu ka joogo meel ka hooseysa ka joogta waayo Xasan bay dad isugu dambeeyeen saaxiib ahaayeen hagardaamada SSC ka wada shaqeynayeen isku shubanayeen nabad iyo nolol ay weerar ku wada ahaayeen marka Xasan meesha uu ka joogo meel ka liidata ayuu garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo garaad soofe iyo garaad saleeman iyo guud ahaan garaadada SSC isimada meesha Xasan uu ka joogo Ismaaciil Cumar Geelle meel ka hooseysaad ka joogtaan waxdanan idinma hayo waqtigiina waqtiga aad diyaaradda Ismaaciil u sii saarantihiin iyo waxa weeye maalinka aan labada maalin ee Jabuuti aad joogtaan waxaa yacni ka qiimo badan oo ka wanaagsan idinkoo degmooyinka iyo miyiga intaad u baxdaan iyo tuulooyinka ciidamo SNM ta iyo Itoobiyaanka lagaga hortago idinkoo soo ururiya ayaa idin dhaan marka garaadadana halkaasaan leeyahay garaadadu waa ka fiirsadeen waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo hadalka madaxweynaha SSC Firdhiye Itoobiya waa ruuf faragelin bay ku haysaa weliba Itoobiya faragelintay ku hayso mid diblomaasiyadeed ayay wadaa iyadoo kelel kashana soo dhex marayso iyadoo laga soo gudbaya yacni waxa weeye meesha la baxday sentaradan ee ka tirsan muxuu marqaar iyo gobolka doola ka tirsan ee beesha dhulbahante ay degaan iyadoo isticmaalaysa garaadada dhulbahante ee kelel kashanaad waxa weeye degmooyinkooda ka tirsan yihiin ama tuulooyinkooda waxay wadaa yacni diblomaasiyadeed ciidamadooda durba soo gaadhay tuulooyinkaasi waxay u sheegeen beelihii dhulbahantay meelaha deganaa hadday waxa weeye og iyo gumees xabad ka qaraxdo inaysan u gurman karin hadday quriluwad xabad ka qaraxdo inaysan u gurman karin inaysan ku milmin beelaha dhulbahantay ee xuduudaha dega xabadda dhawaan qaraxi doontay Itoobiya iyo SNM oo isla socota
يوحوي اسسي او دنعا حبطا كان حديع دونتا وحي كور قريين عيدما دي توبيا اي تولوين كاقول كالدولة وحوي يسو قاري ان ايسان او قرمان كان يعني الفرقلين سياسات بكوايا يتوبيا كل الكسور احمر ريسا ان البحان تيبو كلا شاكاي ريسا وحبا يسا اوضا حقا كلان اوك بيكوسو قلقل يسا او ورالا دي تنجيلي بيباياش يدبا كوسو قلقل iya tababarayaal iyo ciidamada dagaalmo fara badan bal ayaan dhahdaa fiiri marka shacabka reegaysi waa inay ka digtoonaadaan shacabka reegaysi waa inay u diyaar garoobaan iyo guud ahaan beesha harti dagaalkii waxa weeye Vietnam ay la gashay Mareykanka kale inay u diyaar garoobaan weey dagaal yani faraha laga murxay oo yani aan waxba la isku laharin inay SSC u diyaar garoowdo weey dagaal aan la fiirinin waa la xeerinaynin xeerarka qaramada midoobay u yaala iyo caruur baa la askareeyay inay SSC u diyaar garoobaan way sababtoo ah cadaw aysan u babac dhigi karin ayaa ku soo wajahan beesha caalamka ay taageersanta xalay waan idin sheegay mowqifka beesha caalamka waxa weeye SNM in ay ku soo cil yani SNM inay soo cishato gobolada SSC soo iyo sanaag iyo cayn inay soo cishato ayay beesha caalamka taageersanta waxaad ka garan kartaa aamusnaanteeda markasto sideedii bilood ee madaficda lagu garaacay laascabad beesha caalamku way aamusnayd maanta oo waxa weeye abaabul ciidan iyo ciidamo uruursi iyo uruursi u wada muuse biixina beesha caalamku way aamusan tahay oo indhaha ka laabatay taasi marka waxay ku tusaysaa duulaanka ee Ethiopia iyo SNM oo soo socda ay soo wadaan ee fulintii heshiiska sheegay Muuse Biixi iyo Abiy Ahmed beesha caalamka inay raali ka tahay waxay kala beesha caalamka raali ka tahay international community ga Ethiopia inay bad hesho oo la dhiloobnimada ay ka baxdo ayay beesha caalamka ay ku barbar taagantahay daawada muuqaalka sheergare wasalaamu calaykum.